طيب بسم الله الرحمن الرحيم كسر هذا شبكة الصوم اي تي زون اتبرتنا علمنا اي تي بروفيشنالك سيد كان كان سو xiriir facebooka iyo youtube channelka waxaad ku codsanayna like iyo subscribe si aad noo dhiirigelisaan casharada markaa free ah aan soo gudbino ummadda Soomaaliyeed okay maanta waxaa idin hayaa waxa ka hadli doonaa casharada imtixaanaha ama casharada IT professionalka ah kala duwan ee markaas aan balan qaadnay anagoo maanta aan bilaabeyno doorista cashirka digitalka ama TV-ga ee loo yaqaano direct to home oo macnaha ah diishka caadiga ah ee markaa waxa la yiraahdaa loo isticmaalo guryaha iyo goobaha ganacsiga diishkaas ayaa maanta gudagal doona anagoo markaasi aan ku sharxi doono waxyaabo fara badan oo markaasi yani aad ku baran doontaan okay inta oo cashirkan diishka aan sharxi doono waxa markaa aad qaada dhigi doona aan ku falanqeyn doonaa qaybaha kala duwan koorsiga oo outline-kiisa ah waxa markaasi ku qaadan doonaa cashir ku qoray oo noqon doona instructor-ka oo ah aniga iskin baro doono injineer Caadil cashir sharxaya background-giga sidoo kale waxa markaa cashir ku qaadan doonaa introduction oo ah cashirka yani hordhaca ah yani iminka markaasi aad yani ku qaadan doontaan sidoo kale waxa sharxi doonaa basic concepts starlight ay sharxi doonaa sidoo kale waxa sharxi doonaa communication channel iyo bandwidth-ka waxa kale sharxi doonaa dish antenna noocyada kala duwan dishooyinka iyo LMB noocyadiisa kala duwan receiver-ka oo la yaqaan topics-ka aan sharxi doonaa meesha kamarna terminal components-ka qaababka kala duwan TV-ga iyo TV-ga xaruntiisa dhexe iyo dadka daawanaya qaabka communication ku dhacayo sidoo kale waxa sharxi doonaa cable-ka noocyada kala duwan cable loo isticmaalo TV-ga waxa sharxi doonaa teknolojiyada loo kala yaqaano C-band iyo Q-band ugu dambeyn waxa sharxi doonaa digital category oo yani growsiga ama sarkaca markaasi ka jira isticmaalkiisa waa sarkacayo iyo ugu dambeyntii final project aan ku soo xiri doono marka waxa idin ka codsanayaa in cashirka si wanaagsan aad nala socotaan halkaas aan ku qaado dhigi doonaa